maanta diyaarado ayaa duqeyn ka geystay deegaan ka mid ah wilayada. Faahfaahin naga sii halka ay wax ka dhaceen, haddii ay wax khasaara ka dhasheen. Awalan Allah subhanahu wa ta'ala ayaa mahadsan leh mahad kulli ah, awalan wa aakhiran ba asaga iska leh Allah subhanahu wa ta'ala dad muslimiina naga dhigay diintiisa xanifka ana soo waafajiyay alxamdulillah. Intaas kadib guud ahaan kulli xaaladdu way iska fiican tahay, Ilaahay baa mahadsan leh. Duqeyntan markaan u soo noqdo maanta dhacday ee deegaan walaalada ka mid ah ka dhacday, waxa ka horeeyay amaliyaad oo muwafaq ah Ilaahay subhanahu wa ta'ala mujahidiinta waafajiyay baa jiray. Amaliyaadkaas oo kulli waxaan leenahay waan barakeynaynaa, jazaakumullahu khayran raggii ka qayb qaatay, maskaxdii ka dambeysay, iyo marka maxaa haytay cid walba gacan ka geysatay, jazaakumullahu khayran aan leenahay. Maddii walaalada dhexdeeda ka dhacday oo u dhaxaysay Baydhabo iyo Buurha kaba dhexdeeda inta u dhaxayso ka dhacday, maddii kale ka sii horeysay oo Kenya gudaheed ka dhacday, alxamdulillah aafadaas lagu magacaabay Westland. Aad baan ula socona Ilaahay ba subxaana wa taala ku mahadsan oo gaaladana inta badan ka cabaaday. Amaliyada saddexaad ayadana uu kulley Ilaahay subxaana wa taala ragga gacantooda cadow ku cadaabay ee Baarsan gooni. Marka iyo amaliyaadka kale lamidka ah caalamul islaamiga kasii dhacay, Ilaahay ba subxaana wa taala ku mahadsan amaliyaadkaas dhammaantooda. Marka waan mubaarakeynaynaa, jazaakumullahu khayran aan leenahay dhammaan raggii marka amaliyaadkaas uu ka qayb qaatay, si walba ha u qayb qaataana. Intaas kadib kulley marka meeshaan hadda su-aasha aad weydiisay markaan usoo laabto oo deegaanka la dhahayo degmada Buurha kaba ka tirsan Burayl ayaa cadowga saakay soo weeraray. Labada saac subaxnimo ilaa saddex saac inta u dhexeyso ayaa meeshaasi cadowgu maanta duqeyn ugu waday. Diyaarada waxay ahaayeen helikobter ah. Marka meeshan uun kulley meel hadda bulshadii muslimiinta ay degan tahay oo la yaqaano deegaan bulshada ay degan tahay bay ahayd, meeshii ay marka soo weerareen saldhig ciidan oo kale hadda ciidan xiri ciidan oo military ma ayaan ahayn. Marka arintaas ayada ah marka meeshaasi weerar baa ka dhacay, cadowgii soo beegsaday. Ilaahay subxaanahu wa ta'ala fadligii say wax u damacsanaayeen ama say wax maaganaayeen, Ilaahay waxba uma ridin. Cid wax ku gaartay maanta ma jirin, hadday yihiin dadka bulshada deegaanka deganaa. Haddii uun qof mujaahida meesha jooga ahaado, qof maanta wax ku gaaray ma jiri. Marka Allah baa subxaana wa taala awalan waakhiran mahadda iska leh. Cadowgana uun kulley alxamdulillah waa hoogay waana khasaaray, asoo marka ayagoo khaa'ibiyana bay meesha ka noqdeen. Meeshaas marka warkooda marka lasoo koobo meeshaas ay wax ka dhaceen, saacaddaasayna ahayd, marka qaabkaasayna wax u wadeen. Uun kulley ilaahayna subxaana wa taala muslimiinta waa ka badbaadiyey marka intaas ka jirtay. Diyaaradahan Itoobiyaanka halkay ka yimaadeen, waxaan ognahay in Itoobiyaanku uusan diyaarad isticmaali jirin. Diyaaradaha kulli diyaaradaha cadowga uu leeyahay waay, gaar ahaan cadowgaan kulli Itoobiya, maalin dhowey dagaalada xagga ka dhaceen bay kulli arrintan daba joogtay. Waana lagu yaqaano markay xanuunsadaan inay meelaha uun kulli warwareegaan. Itoobiya kulli ka yimaadeen asal ahaan deegaankan hadda kulli ciidamadooda joogo. Marka diyaaradahaas marka halkaas ay ka yimaadeen, maalmahan dambana dee waxay joogeen uun Elborka Baydhabo, waxayna dee isugu jiraan kuwa miig ah iyo kuwa helikobter ah. Kuwa hadda meeshan soo weeraray marka waa helikobter ay ahaayeen laba xabo. Marka Elborka ay ka yimaadeen, guud ahaan waxa uun Elborka fadhiya waa afar helikobter ah, midna waxa waaye waa diyaarad miig ah meeshana ay kulli fadhiyaan. Ciidanka iyo maadaama uun kulli hadda isku socodkii uu yaraaday, muwaasalaadkiisi inay ka shaqeeyaan inay meesha u joogaan. Marka maadaama maalin dhoweyd ay xanuunsadaan, inay marka maxaa haytoy caradooda dadkaas muslimiinta ay la dhacaan oo dad badan ay laayaan, ciidan iyo ujeedkooda ma ahan. Waxay rabeen marka dadka muslimiinta ah isku qaanada ay ugu jiraan, ama ciidan ha ahaado ama qeyrkii. Marka saasayna u socdeen, xaggaasayna ka yimaadeen, haddana bay dhabay kasoo duureen, korana waxay ka yimaadeen meesha la dhahayo Addis, meelahaasay ka yimaadeen. Jazaakallahu khayr. Ujeeddada ugu fog ee xabashadu ka leeyihiin diyaaradahan Baydhabo la keenay maxay tahay? Diyaaradahan Baydhabo la keenay uun kulli marka lasoo koobo waa dee guud ahaan ciidankooda ay la socdaan waa diyaarado military. Marka laga yimaado uun kulli lasoo koobo, laba qodob unbay kulli noqon karaan. Middaan hadda uun maalin dhoweyd markay xanuunsadeen oo gawaaridooda la gubay oo la baabi'iyey oo ciidankooda meeshii ku baaba'ay, ilaa xogta hadda ragga ay ahaayeen 82 qof, 83 taqriiban ay sheegayaan oo bakhti ah oo Itoobiyaan ah, saliibiyiin ah, meesha ku bakhtiyeen. Amaliyadana ayagaas unbaa kulli lala beegsaday, murtadiimna ayaan jirin. Markii marka tiradaas dadkaas intaas la eg lagu
laga dilay gawaaridoodana ay taalo maanta meeshii ay yaaleen ilaa 7 gaari ay yihiin. Waxaa hadda yaalo nun kulay 3 ay yihiin. Waxaa ay jiiteen ay qaateen oo ablaableyeen ilaa 4 ay yihiin. Sida hore eelaamka islaamiga marka loogu tabiyeyba oo kulay 3 tahay. Markay xanuunsadeen bay horta inay marka maxaa haytoy dadkii ay argagixiyaan oo maxaa haytoy wax geystaan oo bulshadaas markay intaas horta un kulay saas bay ka rabeen oo qodobka koowaad. Meesha hadda ay weeraraan daawanay maadaama bulshadii ay rabaan inay xasuuqaan meel hadda ciidan ayaan ahayn marka inay bulshada ujeedkooda un Soomaali Soomaali u tahay un kulay qaabkaas laga fahmaa waa qodob waay oo nimankaas un wixii maalin dhaweyd ku dhacay radul ficilkeeda inay sameeyaan qodob. Qodobka labaadna sida la ogyahay maadaama nimankii ay xanuunsadeen wadooyinkii ay ka go'een diyaaradahaas marka qodobka labaad ay meesha u joogaan waxa waay ciidanka inay maxaa haytoy dhaawacooda ay qaadaan oo raashinka ay u geeyaan ay ku edegtaan dhulkii maadaama ay ka go'een labadaas qodobada la dhihi karaa inay waddanka ay u yimaadaan. Qodobka saddexaadna waa tan ciidankii diyaaradihii ciidanka ay yihiin oo diyaaradihii ciidanka iska lahaayo meeshii u joogeen ay yihiin marka saddexdaas qodob oo guud ahaan ku la dhihi karaa. Jazakallahu khayr. Maxaa wilaayada kaga qorshaysan ujeeddooyinkaas cadowga xabashada ah uu damacsan yahay? Jazakallahu khayr. Wilaayada islaamiga ah sida wilaayaad ka lamidka ahba un kulay diyaar garowga maxaa haytoy yaalo ama warka yaalo hawaay nimankaas in layska dhacsho layska difaaco waxa waay sidaas waay war kale hadda yaalo meesha ma jiraan oo tan hadda aad aragto un kulay de go'aanka soraa loo gaaray hadda waxa waay marka niminkii cadowgii ahay diyaar dagaal lagula jiraa waa tan marka la xanuujiyey tan hadda iska dawareegaysanayaan anigu marka insha Allah ta'ala hala sii wado oo shaqadii intee ugu dhow intee wax laga xanuujin karaa see loo qabanaa intaas unbaa taala. Nimankii niman waa soo duuliyaal ah marka see la dhahaa iyo qaab hadda kale ma yaalo waa niman waddanka islaamka ay ku soo duuleen ay qabsadeen oo watan hadda dadkii muslimiinta ay xabadka ugu fadhiyaan. Nimankan warkooda waxa waay marka qaacidadii ahayd maa ukhuda bilquwa laa yustaradu ilaa bilquwa waay wixii xoog lagaa qaato maxaa haytoy isi iyo barihi ima taalo xoogaa laga soo ceshanaa waa dagaal waay waa inoo dagaal go'aankaas horena gaarnay tii un baan kulay wadaynaa un kulay qaabkee marka farsamada leh waay mooye war kale hadda meesha yaalla ma jiro. Soomaalin horay ugu mahmahayeen waxay dhaheen qaniinyo waxaa kaa fujiyo bari maahan qaniinyaha kaa fujiso marka insha allahu tacaala warkeen waa inoo sida waa inoo dagaal wixii ilaahay subxaana wa tacaala un xataa yaxkuma allahu baynana le waay war kale ma yaala. Jazakallahu khayr. Ugu dambeyntii dadka ku dhegeysanaya maxaad ugu baaqaysaa? Dadka i dhegeysanayo muslimiinta ah waxaan leeyahay marka Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka cabsano dadaalkii iyo juhdigii la galay mirahan maanta hadda aan haysano aan ka helnay oo ahaa jihaadkii fii sabiilillaahiga ahaay inaan waddadii aan sii istimraarino oo cadowgii laska dhacsho oo loo istaago ninkii hore uu istaagay wadana dee jazaakallahu khayran laa shukra cala alwaajib waay shaqadii adaa iska leh waa isla leenahay aan isla qabanno ninkii hogaa wax si ka noqdeena dee cadowgaas inaan iska dhicinno waa qodob waa qodobkaas waxaan u dagaalaynay in dadka muslimiinta ah in cadowga laga dhacsho waay yay ahayd waa loo taagan yahay marka alxamdulilah. Qodobka labaadna un kulay muslimiintan inay maxaa haytay diintooda shariicada islaamka iska maamulaan way ahayd labadiiba ilaahayba subxaana wa taala suurageliyey dadka muslimiinta ah marka la gumaysanayo oo cadowga aan laska difaaco ahayd marka aan wada istaagno insha allahu tacaala taasaan leeyahay bulshada muslimiinta guud ahaan gaar ahaan anagu marka hoose usoo noqono cadowgaan maanta marka waan aragnaa dadaalkii iyo juhdigii la galay alxamdulilah mira fiican baan ka soo baxay maantaan haysanaa nabadgelyadaasaan haysanaa oo dadkii muslimiinta ah waa walaalaween diinta islaamka la baranaa shariicada islaamka lagu dhaqma cadowgiigaan iska celinay intaas marka inaan sii wadno marka dadaalkii la galay maanta ma dhaleys ma uusan noqon waa mira dhalay waxaan haynaa marka cadowgu inuu sii jaba inuu wadooyinka ka go'ay inuu maanta diyaarada mooye wax kale uusan u adeegsan karin Itoobiya marka dagaalkeena fog yahay nimankii Itoobiyaanka ahayna ama xabaashteena maanta waxay marayaan marka inay wadooyinka ka go'aan meesha hadda ugu dambeysa waxay ahayd baydhabo iyo buur inta u dhaysa socodkooda ugu badnaa wadada kale kasoo xigta waxay ahayd Bardaali iyo baydhabo tii buur haka insha allahu tacaala sidii kuwii kale ay u go'aan laga yaabaa marka inay insha allahu amaliyadan waxay ka dambeeyay inay u go'aan marka insha allahu tacaala dadku waxaan leenahay marka cadowgii waan aragnaa way sii jabaayaan waa si maxaa haytoy 2020ka 2000 iyo maxaa haytoy 19ka aakhirkeed waa baxaynaa hay leeyihiin cadowgaas marka waxaan leenahay dadka muslimiinta cadowgaan waxa haysto aan ka qaadano aan kala harno inaan dad geesiin ahaanahay
oo cadawgooda aan mahayto u jilacsanaanaynin inaan nahay aan tusino cadawgaas maanta ma si jabahay aan ka qaadanaan leenahay marka insha Allah ta'ala ummada kalena waxaan leeyahay muslimiinta aan garab istaagno ragga mujahidiinta oo dhiiggooda baxayo oo mahayto dhididkooda baxayo cadawga hanoojinay dadkeena kala oo mahayto aamatu naaska ah muslimiinta guud ahaan waxaan leenahay marka insha Allah cadawga aan iska wada dhicino aanu istaagno diinteena aan baranno dalkeena aan difaacno cadawga aan ka difaacno marka insha Allah ta'ala markuu naga baxana dameeshiisa uga tagi doonaa oo horta aan gaarnay taas aan hadaba xabadkana looga fadhiyay adawgaan iska dhacshino aan iska dhicino baan leenahay jazakumullahu khayran ilaahi subhanahu wa ta'ala waxaan weydiisineyna marka inuu maxaa hayto hadalkeena uu toosiyo gumadeenan uu sugo adawgeenan uu jibiyo insha Allah ta'ala ducooyinka had masaajidda ducba ka socota in marka insha Allah ta'ala aan sii xoojino salaatul leel kula soo istaagoon walba intay tabartiisa tahay aan dadaalno maxaa hayto wixii culays ah naga yimaadaan qaybsano wixii fudayd ah hadda alxamdulillaah ilaahi subhaanahu wa ta'aala nasiyo aan ugu shukrino gacmaha kor aan u taagno cadawguna maanta meeshii inta la arkay meeshii ugu liito mara marka insha Allah ta'aala dhammaan walaayadkan hadda waa taragtaan xamalaadka marka walaay walbo ama maxaa hayto bulshada muslimiinta ku noolba waxaan leenahay marka raggeena mujaahidiinta aan dhabarka ka istaagno aan marka garab isiino bulshada buraariga insha Allah ta'aala intaas aan leeyahay waxaa loo soo duulayna maanta maxaa hayto cadawgu oo rabana waxa waaye in diinta Ilaahay subhanahu wa ta'ala lagu dhaqmin oo bulshadii marka muslimiinta ahaydna ama mujaahidiinta dhinac istaagin maanta waxaa dhacayaana daliil noo ah inay marka intay soo duulaan meeshan wadaadadii aad degan inay dhahaan soo duqayaan waa filayn laakiin dad masaakiin aan tala la dul istaago la bam gareeyo marka waxa waaye waa dadkii aanan filaynno aanan maxay tahay malaynaynaa daliil u sii tahay marka insha Allah ta'ala adawgaas aan iska dhicinno aan leenahay idinkuna jazakumullahu khayr waraysiga iyo dadka qadlayaadka un kulli muslimiinta murjinaay inay maxaa hayta xogtii loo gudbiyay aad baad ugu mahadsantiin wajazakumullahu khayran wasalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.